deeqdan lacageed oo gaaraysa ilaa $6,000 Mareykanka ayaa waxaa shaqaalaha iyo maamulka isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ay ku wareejiyeen guddiga ku howlan dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo iyagu haatan wada hawshaasi. Cabdullaahi Macalin Xasan oo isagu ku hadlaya magaca shaqaalaha isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixinaya deeqdan lacageed iyo waxa ay ugu magac dareen. Waxaa annagoo isbitaalka Gaalkacyo shaqaalihiisa ka mas-uula rabnaa inaan guddoonsiino lacag gaaraysa $6,000 oo loogu magac daray fariisinta wadada. waxaan sidoo kale ta ballan qaadaynaa inaan diyaar u nahay inaan wixii taakulaahana lakaga baahan yahay insha allahu sii wadi doono. Daahir Maxamed Adiiriye, guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib u dhiska wadada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo ee loo yaqaano Goba, ayaa uga mahad celiyay maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo deeqdan lacageed. waxa uuna sheegay inay tahay mid ku dayasho mudan, isla markaana looga baahanyahay bulshada inteeda kale inay iyaguna ku daydaan sidoo kalena laga wada qayb qaato dhismaha wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo. waxaan ka mahad celinaynaa shaqaalaha hospital South Gaalkacyo hospital oo run ahaantii qayb liba wax laga qaatay fariisinta wadada Hobyo iyo Gaalkacyo. waxaan ka guddoonay $6,000. waxyaabihii hore oo markii hore guddiga Gob iyo hospitaalku ay caawin ahaan inay kaga qayb qaataa lagu ballamiyo tobanbay ahayd, insha allah afarta ka dhimana waa ka sugaynaa. waxaana ka guddoonay waxaan leenaa jazaakumullahu khayran jaza, ilaahay aan ka abaalmariyo, ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ajir baadiyaal, dadka deegaankana amaal baad ku leedihin insha allahu tacaala wadada. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Gaalkacyo.